shirka magaalada muqdisho ay ku yeeshay guddoonka sare ee golaha hogaaminta habargudir iyo bahda dhaqanka sida odayaasha iyo duubabka habargudir ayay taageero hiil iyo hoole ugu direen ra-iisul wasaare ku xogeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar oo ay weheliyeen qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee soomaaliland waxayna soo dhaweeyeen raalligelintii uu ka bixiyey iyo gogashii uu ku dhawaaqay inuu u dhigi doono labada beelood waxayna cambaareen hadalladii kasoo yeeray buurmado iyo cabdi xaashi dhammaan mas-uuliyiinta madasha hadallada kala duwan kasoo jeeda ayaa isku aragtay ka qaatay xiriirka soo jiranka ee u dhexeeya labada beelood ayna yihiin kuwo walaalo ah waxaan leenahay golihii habargidir iyo dhaqankoodii midna sooma gaarin warka xalay noo soo yeeray ka soo yeeray boqor buurmadow guddoomiye cabdi xaashi habargidir beesha habargidir ayaa looga dacwooday ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha habargidir in looga dacwooday hore saxa maahan saxa maahan ra-iisul wasaare wuxuu ku fadhiyaa kursi soomaaliyeed habargidirna waa beel waase naga dhasha annaga cid nooga dacwoodo ma jirto cid nooga soo dacwo idoo sax ahayn haddana cid nooga soo dacwooto ma jirto mar haddaan golihii habargidir loo imaan mar haddii mataqaanaa iyo dhaqankoodii midna aan loo imaanin warkaas aas aas ma leh war aas aas lehen waaye waa kelmad beenho waxba ka jirin inay dad mas-uuliyiin kelmaddaasoo kale kasoo yeertana arrin ceeba waaye waa arrin gardarro ah waa arrin haqadarraha oo na qabanin annaga nama qabato waa arrin haddana aan naga qabanin bilaha dirta waqooyiyo walaalaha nahay runtii taariikh badan ay naga dhexayso isu hiilin ay naga dhexayso wax weyn aan wadaagno dadfac weyn aan wada nahay oo walaalo ah inay naga soo gaarto waa arrin aan mataqaana aan annagana qabanin ayagana ma qabato inta rag ayaga ka midoo ee saa noo maagaan inaan isu hiilna u dambeyda waxaa weeye waxaa u dambeyda duqa cabdi xaashi markii dhibka badan uu sheeganayay siyaasiyiinta habargidir dhan u hiilaydoo lalahay warra duqayaa la dhimi laga daayay dhibka annaga dhaqanka ha dheeyni ha laga daayay dhibka odaga marka odagii in dhibkaas ka soo yeero boqorkii yimidna inta wasaaraga loo soo dhaweeyey oo amaal sheegadkan ka amaal sheeganaya habargidir wuxuu yidhi dagaalkii markuu dhacay habargidir waa noo hiilid ahliga ahaa anigu hoos geli maayo meeriyo ku jira warkiisii arrintaas marka arrin qabata maahan nimankii shalay odayaasha ahaayo ra-iisul wasaare ku-xogeenkii mahdi guuleed ra-iisul wasaare ku-xogeenkii hore ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa ridwaan iyo raggii kaloo siyaasiyiinta ka hadla meeshaasna hadalkoodii waa ka mahad celinaa waa ka mahad celinayna hadalna deeqo u ahay hadal wanaagsan u ahay meeshay dhigaynayna taallaa arrintaas meeshay dhigeen ayay taallaa dib ugu laaban mayno taasaan leenahay marka mar kale waxaan sheegaynaa in wax dacwad ah oo habargidir loo soo dacwooday oo cid habargidir ama siyaasad ama dhaqan looga soo dacwooday inaysan jirin cid looga soo dacwooday siyaasiyiin annaga ina lakaga dacwooda xaq ma ahan haddana magmana lakaga soo dacwoodin saasaan caddaynaynaa mar haddaan golihii loo imaanin mar haddaan loo imaanin dhaqankii loo imaanin marjaca u ahaayo la shaqeeyaha iyaga arrintaas waxaan leenahay arrin wax ka jiraan maahan arrin naqabata maahan xubin ka tirsan golaha hogaaminta habargidir waxaan salaamayaa golaha hogaaminta habargidir iyo duubabka dhaqanka ee meesha fadhiya iyo bahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh intaa dabadeed hadalka ayagu maanta wuxuu daba joogaa hadal shalay saxaafadda nagu soo gaaray oo rag ay hogaaminayeen oo u magac dheeraayeen guddoomiye aqalka sare cabdi xaashi boqor cismaan buurmadow iyo brofesor cabdi ismaaciil samatar ay saxaafadda mariyeen ayuu daba joogaa waxaan rabnaa hadalkaasoon isleenahay dhowr mufsadaa ku jirtay marka koowaad doorashada soomaaliya waxay leedahay xeer iyo shuruuc iyo gole ku dhisan heshiis bulsho oo ayagu ay qayb ka yihiin wixii qaladaad oo ka jirana looga dacwoodo ma ahan wax gacanta beesha habargidir ku jira oo iyaga looga dacwoodo sidaasoy tahay haddana gar iyo gardarro geliin walaalaheen leeyihiin oo na soo gaaray maba jiro marka waa maag qabiil aan loo geliimin gar iyo gardarraba aan wax loo dirsan aan la dhihin walaalo waxaasaan tabanayaa ama halkaa ila tiiri
in la yiraahdo godoba ninka dhashay naga galay ayagana waa u galiinay waana naga qaban waayeen waxaan isleeyahay waa maag runtiina lama eka qodayaasha magacaas leh sababta aan hadda u daba joognaahi ma garan waayin walaalihii kale ee ka soo jeeday dir waqooyi ee ka jawaabay ee sheegay inaysan jirin waxa nimanku sheegeen ma aanan garan waayin warkoodu nama deeq waayin laakiin waxaan u daba joognaa waa niman magac leh mug leh muuqaal leh dadku markaa inaysan u qaadan waxaa la yidhaha shibi waa raalliye haddaan aamusno waxaan u aragnay in loo qaadanayo ergadaasi inay jirto oo aan ka gaabin annaga waxaan rabnaa marka inaan caddayno inaysan jirin iyagana wax ku kallifay runtii ma garan karno arrinkaasi waa gaf weyn waa godob waa waxaan innagana noo qaadmin iyagana magaca iyo masabka ay bulshada ku dhex leeyihiin aan u qaadmin qabiil inay cidlo ka maagaan oy waxaysan xaq ugu lahayn lagu eedeeyana ku eedeeyaan geliinaysan u geysan oysan ugu imaan oysan dhihin waxaasan tabanaynaana ay yidhaahdeen waa u geliinay waanan ugu gelin qaawiyeen xashaa lilaahi arrinkaasi ma jirto iyaga iyo reerka ay ka soo jeedaan bana uma quurno geliinkooda inaanan ka jawaabin uma quurno nagama suuro gasho ciddii u haysatay arrinkaasi inuu annaga naga yimid nagama imaan walaaluhu iyagaa u bareeray kuwa yidhi sidaas wax innaga naga suuro galana maa waxa ay sheegeen intaas waxaan raacinayaa ragga kale ee hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayey rofesor abiib ka mid yahay ridwaan ka mid yahay dhammaan magacyadooda ma soo koobi karo runtii raalligelinta ay bixiyeen iyo gogosha ay ku baaqeen labadaba waa soo dhowaynaynaa wayna ka daba tageen waxaan isleeyahay in laga daba tagana way mudnayd arrinkaasi wuxuuna ahaa arrin dadka kala fogeynaya walaalka ah arrin aan masaalixda soomaaliyeed iyo doorashadii socotay iyo wixii dadku rajada ahayo ay qabeenba aan u danaynayn ee dhaawac ayuu ahaa hore ayaa hadalka soo dhoweeyey marka hore waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa sidii odayaashii xala hadlay ay u hadleen ummadda soomaaliyeed waxaa nagala dhexeeya darisnimo islaamnimo soomaalinimo walaalnimo dhammaanteed khaas ahaan ummadda direed hadday waqooyi joogto iyo hadday koonfur joogto walaaltinimaa naga dhexaysa sida aad maqasheen oo aad la socotaanba odayaashii xala hadlay oo senatarkii cabdi xaashi iyo brofesor ninka la yidhaahdo cabdi ismaaciil iyo ninka sheegtay boqor buur madow waxa ay ku hadleen run ahaantii ayaana soo kiciyey sababtu waxay tahay halkaas waxaa ku jiray been abuur weyn oo bahdan loo geystay intaa weeye waxaana kiciyey kuma aana qanci waayin isla odayaashii markiiba ka jawaabay oo u hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka soomaaliya mahdi guuleed iyo wasiiradii iyo bahweyntii kaloo hadashay oo arrintaas markiiba ka daba yimid oo ka xaal bixiyey ma aana garan waayin laakiin waxaan rabnaa iyaga inaan isku barbartaagno oo aan ku dhiirigelinno oo u caddayno inaan haba yaraatee wax ergaah oo naga soo gaaray odayaashaas aysan jirin aysan jirin gobol aan ku diidnay aysan jirin fadhi aan isugu nimid haba yaraatee arrintaasaan rabnaa inaan caddayno been abuurkaa oo ka soo yeertay buur madow ka soo yeertay waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idhaahno waxaan diyaar u nahay oo aan soo dhoweynaynaa xaalkii iyo gogoshii aad dhigteenna diyaar baan u nahay waa soo dhoweynaynaa abolojeeskii aad dhiibteenna waa idinkaga mahad celinaynaa waxaanan haddii alla yidhaahdo soo dhoweynta iyadu ay tahay oo warkayaga quruxdiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo hadalkiisa uu dib noo jira oo aan rabnaa inaan ka wada hadalno marka aan gogosha isugu nimaadna haddii alla yidhaahdo taasna waa soo dhoweynaynaa nimankaa odayaashaana waxaan leenahay haddii alla yidhaahdo goob fagaaraa oo soomaaliya ay joogto ayaan ku wada hadli doonaa insha allahu tacaala waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo
إن أرمها الدورة شدة وأي كهاللين أنو بيل بانا بيل مجي عيد الله شاقي بانا أرمها الدورة شدة بيلها صوماليات بانو لسي بانا مسؤول كحلك هينا بيلها صوماليات بانو لسي بانا مركز شلي أي لهايين وأي سود وينيين وأي قعمها كسيدين وأي راهدين وحو نقع لنا يا وحا اللي وحي بهلا وأي سعبك أتمين وحو أهار رسول وسارة صوماليات حد نوى رسول وسارة صوماليات waxaan ku dhiri gelinaynaa oo ku dardar gelinaynaa hadii alle yiraahdo beelna inaan loo nisbayn doorashadana si hufan oo xalaal ah inuu u wato hadii alle yiraahdo ugana soo mira dhaliyo wax kasta oo cabashaha ka hor yimaadana xal in laga gaaro bareegna aan loo qaban shakhsi iyo shakhsiyaad hadii alle yiraahdo dargaana meesha ka eegay ayagana inaan loo istaagin ma rajaynayna waa abdullahi abdullah weheliye gudoomiye ku xigeenka golaha hoggaaminta beesha habargidir sida ragii horey u sheegay waxaan shirkan jiray saaka u qabannay hadalladii shala ka soo yeeray walaalaheen reer Waqooyi Galbeed ama reer Soomaaliland oo isu jawaabayay markii hore waxaan u mahad celinaynaa ragii uu hoggaaminayay reer wasaaraha kuxigeenka Mahdi Maxamed Guuleed waa ka mahad celinaynaa hadallada iyo xaalka ay ka bixiyeen iyo say ugu jawaabay uga mahad celinaynaa waa la qaadan waxaan ka hadlaynaa ragii uu hoggaaminayay Boqor Buur Madow iyo sanatar abdi xaashi iyo professor abdi isbaaciir sanatar oo boqorku uu sheegay inay wasaaraha wax ka tirsadeen galiin la ugu tageen beesha habargidir galiinkii wax ka qabo waayeen hadalkaasu waa meel ka dhac nama qabto nadooma iimaan nala ba wargelin inkastoo wasaaruhu mid Soomaalida uu yahay haddana beesha uu ka dhashay ma la keenin ergadiisa nooma iimaan galli ka socda nooma iman reer Waqooyi iyo dir oo dhan cid ka socota nooma iman habargeer waxaad la socotaan in ay golo ku soo dhisatay degmada Xeebeedka Hobyo in ay golo ku soo dooratay in ay golahaas bahalka leeyahay habargeer wakiil ka yihiin in wax afka soo lagu hadlo golahaas inay ugu hadlayaan Soomaali way ogtahay iyo cid kale buu ogyahay calaysa calaamasaar ba halka lagu sameeyay shalta Soomaaliyeed ka soo qayb gashay waa la ogyahay go'a ilaa habargeer leedahay ka wakiila golahaas anaa gudoomiye ku xigkiisi ah gudoomiyihii waa xanuunsan yahay waa jooga golihii waa subaraystay galiinkaas cid uu soo gaaray iyo cid u timid midna ma jirto boqorka been sheega anuu malihi laakiin hadalkaasi annaga nooma soo gaarin nooma iman walaalaheen reer Waqooyi Galbeed inaan galiin looga yimid la aamusan nagama suurowdo waxaan lahay dad walaal ah waxaan lahay dad halka soo wada galay waxaan dad wax badan ka dhaxeeyaan waa dad xushmad aan u hayno walaalaheen reer Waqooyi Galbeed ama Soomaaliland waa dad xushmad u hayno waa dad ehela waa dad wax ka saaran naxmareen uma quurno wax xun uma quurno inaan been ka sheegno uma quurno inaan galiinkooda aan dib u dhigno uma quurno laakiin waysan soo gaarin hadalka halka odayaasha ay uga hadleen haddii boqorkii iyo professorkii iyo gudoomiyihii senatorkii ay dadkii maaragtay waxay jiri sheegayaan yaa loo noqonayaa oo dib loogu noqonayaa waa mucjisadka ku dhacday wii Soomaaliyeed mar kale waxaan ileena walaalayaal hadalkaas waxba kama jiraan odagaas hadalkiisu boqorka uu sheegay nama soo gaarin raggii soo dhaweeyaanahay waad arkayseen golaha soo dhaweeyay doobka dhaqanka habargeer soo dhaweeyay gogosha ugu dhigay Afrika gool ugu dhignay ninkii garab taagnay aniga wii ma uusan imanna soo gaarin raggii soo dhaweeyay golaha u dhigay oo la hadlay oo maaraka bartiqaadka u sameeyay sooma gaarin hadalkaas boqorku ujeedadu kala hayaa asaga yaqaan boqorku wuxuu noo sheegay inuu beelaha direed iyo beelaha kale oo Soomaaliyeed uu nabadeynayo ka dhex shaqeynayo haddii waxaad muddaal waxaaga baasiyo ku shaqay waxaan leenahay walaale arintaas lama qabato aad naga been sheegteen shaqada kubadina ulahaas ma aha dadnimadeena ma ahan hadalkaas geef buu nagu ahaa waana ku xad gudbay walaalaha kale Muuse Maxamuud Ciiso Star TV Muqdisho.